gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani sidiiq dhambe oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu eedo kulil u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka wicid gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa soomaalilan maanta waxaa maraysa xaalad ah in dadka uu warwar ka galo jiritaankii iyo in ummaddu ay nabad ku sii wada joogto. Sababteeduna waxa weeye madaxweynaha cusub oo ku guuldaraystay midaynta qarankiisa iyo shacabkiisa, duruufihii doorashada laga dhaxlay oo aanu madaxweynuhu garwaaqsan oo aanu lixda gobol iyo Soomaaliland iyo degmooyinkoo gaadhin, isuna dhigin madaxweyne qaran oo duruufaha iyo dhibaatooyinkaa jira dhammayn kara. Taana sababteedu waxay noqotay in dalku markii ugu horreysay aynu maqallo jabhada baxay iyo guux kale guud ahaan Soomaaliland gobollada oo dhan. Shaqadaasina waxa u taallaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay soo afjaraan, ay soo dhammeeyaan oo ay Soomaaliland ku soo celiyaan midnimadii hore, nabaddii, horumarkii iyo ictiraafkii la hiigsanayay oo laga baxo xaaladda rajo la'aanta ee uu geliyay kulmiya dalka. Soomaaliland waxaa ka jira sixir baran naafeeyey nolosha bulshada Soomaaliland oo gaarsiiyey heer aad u xun, taasoo xukuumaddu ay quus istaagtay. Kulmiyihii hore iyo kulmiyahaanina ay isu dhigeen inaanay waxba ka qaban karin nolosha shacabkana geliyey dhib weyn. Wicid waa xisbi weyn oo mucaarada oo ka mid ah asxaabta Soomaaliland, laakiin nasiib darrada ugu weyn ee dhex taalla waxay tahay gudoomiye ku-xigeenkooga. Waa nin aan habka mucaaradada iyo mabaadiida ka arraran. Dhibta ugu weyne haysataana waxay tahay wadan iyo kulmiye inaynay u kala soocno inuu isagu wadan u yaqaano xisbilxaakimkii lala xisaabtamay, kulmiyena uu wax kale u yaqaano. Taasina waa nasiib darro weyn. Saaxiibkay Buuni oo runtii siyaasadda ku cusub ee xisbiga Wicid iyo dunida kale iyo asxaabtii reer Soomaaliland ay ogtay in uu ahaa eedaysane lagu soo eedeeyey argagixiso. Geesta kale, xisbiga mucaaradka Wicid ayaa eedeymahaasi loo soo jeediyey iska difaacay, waxaana xisbiga mucaaradka wadani ugu baaqeen inay caddeeyaan mowqifka ay ka taagan yihiin Cornel Caare. Xisbiga mucaaradka Wicid oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: xisbiga wadani wuxuu xamili laayahay miisaanka iyo hoggaan wanaagsanida xisbiga Wicid oo u taagan had iyo habeenba jiritaanka iyo qaranimada, jiritaanka difaaca qaranimada Soomaaliland. Waad ogtihiin annagu waxaan dan caam ahayn kama hadalno, meelahan yarreysokana kuma meeraysanno, laakiin wuxuu difaacaa xisbiga Wicid waxa weeyaan wixii ku salaysan qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland. Cidnaba ka yeeli mayno in ay ka hor yimaadaan waxyaabaha noocaas. Baryahan waa ogeydeen waxayse soo tarayey rag dalkan dibaddiisa ku maqnaa oo inti badnayd xamar joogay, oo hagardaamadii ay halkan ka samayn jireenna xamar la tegay, isla markaana la soo noqday oo ka been abuuraya dalkii dalkan ku lahaa u dhigay dhidbaha u dhigay ee taagay in dalkanaynu calankiisa iyo harsanayno iyo in qarannimadiisaba marxuum Cigaal oo waxaanu odhan oonu ogeynna ka sheegay way ku gafeen iilkii iyo xabaashii bay kaga daba tageen. Ilaahay dembiga ha ka saamax oo kii ku qaaday Ilaahay kama dhigo. Marxuum Cigaal la jannadii Allah ka waraabay. Waxay aflagaadeeyeen oo ay been ka sheegeen, marxuum Cigaal been ka sheegeen. Waxaanu xisbi ahaan haddaba aaminsannahay, horena gudoomiyaha xisbiga uu sheegay mowqifka uu ka taagan yahay Caare, gudoomiyaha xisbiga Wicid wuu sheegay, waanu caddeeyey mowqifka uu ka taagan yahay Caare. Maantana waxaad jaraa'id ku arkayseen waxyaabo iska basiida oo nin aan xitaa aan ahayn mas-uuliyad xisbiga wadani aan ka hayn uu ku hadlayay, oo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaygana uu ku maagayay, oo hadalladaasina hadallo deelqaaf ay ahaayeen.
waxaan maanta hadaba waxa argagixisaa xisbiga ka shaqeynaya ee ku hawlan jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland iyo difaaceeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo doorashooyinkeeda iyo wax waloo ku munaasiba oo wanaag ay leedahay Soomaaliland xisbiga dhaafiyay dantiisii inuu danta Soomaaliland ka shaqeeyo mise waxa argagixisaa oo ku suntan argagixisnimo xisbiga ka shaqeynaya fadqalalo iyo qalaase dalkan ka dhaca. Waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan waxaanu xisbiga wadan uga fadhinaa in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan caare. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.